الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. أما بعد، إلهي سبحانه وتعالى وحن كبر يا كلان كينا ضوض يا الكلان تي وناكسن إنه إلهي سبحانه وتعالى كدقو ألنا سبحانه وتعالى وحن كبر يا قلبي وعرقي وكلمة حقا إنه كسو إلهينا سبحانه وتعالى قلبي نديه إنه وأفره نقنا دقو كو هذا الكدق يستكيس وناكسن الراعة الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب. أنت كدب وحن جعل هاي ما أنت إنان كهالله إيوه كلمات صوص عضبة إن شاء الله تعالى إن لباتوينك ضدك صومالي داي كلكل ميان قربها وحن نقنا هاي بربر بضان إنو قرد عاي ضدك الصوماليين مددي لباتنك سنة قدام بيسي أما ديرو إلى لباتنك سنة با قح بضانا وقرد عاي دولك وضيك قحين إيقو الرادين إياه نبت قليو إيو النولل أي كهلان ضلالك ديبادها أو قف والبماشي نفتو أي قارسيسي أمركا وقحي قاردها الدون كان رغوك لفافي بضاها إيه برقبا ويمرين دادك الصومالي داي لباتوين بضانا ويكردشين مدداس حد لباتنك صناعة قربها مرر بضان وحا إلهي سبحانه وتعالى يسورت قلي إنان مرو دولال بضان ويكونوا ليهين دادك الصومالي أما هنقطو مرايكانكا أما يوروب أما أفريكا أما دولالك كالاتو أو كسوكيوس عرباهي ميالك كالاتبا لباتوين كاسو لن وحباجره قاسمه وكدحيا أو أي وداغان تاسو لباتد غربها أو قفكا صوماليات مانتا oo dulkiisi iyo dalkiisi iyo dadkiisi ka qaxay ilaahi subhanahu wa ta'ala uu qadaray maanta inuu ku nool yahay waxa kale ay wadaagaan ummadii kala firiqa ku dhacay oo qoyskii kaliya ah oo maanta midna mashriq joogo midna maghrib midna koonfur midna waqooyi laga soo bilaabo waqooyiga Sweden ilaa South Africa inay qoyskii kaliya ah kala joogan ama Seattle ilaa iyo Australia inay kala daadsiin iyo inta u dhaxeysa dhul waxaan insha Allah ta'ala ka hadli doona awalan qodob ku saabsan arimaha la xiriira qaxaas waxyaalaha kulli faaqan kaas qodob baan insha Allah ta'ala uga hadli doona sidaas oo kale mushkilooyinka ama dhibaatooyinka qoyska la soo gudboonaaday cusub laga kulmay qurbaha ayaan iyadana waxyaala ka taataaban doona insha Allah ta'ala mushkilooyinka da'yarta iyo caruurta iyo dhibaatooyinka qoyska haystana waxaan ka tilmaami doona insha Allah ta'ala horta waxa waayadan dambe aad u soo batay dadka Soomaaliyeed dhibaatada ay ku qaxayaan in dad badani ay badaha ku leedaan dad badanina ay ku dhintaan biriga ama saxarada inay saxarooyinka meelaha lama deegaanka ah u dhaxaya wadamada ay u kala qaxayaan ama ay dhex jeexayaan inay kula kulmaan dhibaatooyin badan arrinka arin naxdin leh weeye dadka qaarkiis inay u maleeynaan dadkoodii xataa inay weli nool yihiin iyagoo mar hore Alle subhanahu wa ta'ala uu ofsaday ama badda ha noqoto meeshii ku leedeen ama biriga ha noqoto sanadkii hadda la soo dhaafay 2009-2009kii mar aan joogay dalka Holland waxay ii sheegeen dhalinyaro soo qaxday oo aad u soo galeysay wadankaas dhibaatooyinka dheer oo ay soo mareen waxaan kale la kulmay dhalinyaro ah oo kula kulmay dalka Norway oo isaguna qaxi uu ka soo bilaabay Muqdisho ilaa iyo gobolada Waqooyi Bari thuma Djibouti Eritrea Sudan Libya Italia ilaa uu ka soo gaaro Norway ay keento danto ay keento dhibaatooyin badan oo dadkaasu ay ii sheegeen xeer xataa qaarkood hilibkooda in dad kale ay cunaan ay ku sigteen waxa kale oo kamida dad badan oo saxarada u dhaxeysa Sudan iyo Libya iyadana dhibaatooyin badan ay ku gaareen qaar badanna waxay ku leedeen saan ognahay oo wararka in badan ku hayno badaha u dhaxeeya Soomaaliya iyo Yemen inta u dhaxeysa badda u dhaxeysa Libya iyo Italiana dad badan ayaa halkaas iyadana ku dhintay waxa kale oo iyaduna baryahan dambe ku soo biirtay Kuuba iyo Mareykan badda u dhaxeysa iyadana in dad badani ay ku geeriyoonayaan dhibaatooyinkaas oo badani waxa weeye waxay wal dad dumar iyo rag isugu jiraba way socdaan
oo dalkiibay kasoo baxayaan waxaan garan karnaa inay jirto dhibaatooyin dalkii ka jira. Horta dagaaladaasu ay aafada ahay ee ka dhacday ay sababta ugu weyn ay u yihiin, waxaa laga yaabaa dadka iyagu dagaalada ama sababta u ah ama meelaha laga barakacayo sababta colaadaheeda u ah oo iyagu gacantooda qolooyinka iska hor imaanaya ama isdiriraya, inaanay qadarin karin dadkan dhibaatooyin ku dhacaya ama muslimkan qaxaya ee dhibaatooyinkaasu ay gaarayaan, laa shaka inay mas-uuliyadeeda qeyb badan ka qaadanayaan. Arinkaasu waa arin aan shaki ka jirin. Ilaahay subxaanahu watacaala bani aadamka ninkii ugu horreeyey oo dil bilaabay oo in aadam ahaa, ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu sheegay in daa'iman dilkiisa ay qeybi ka saaran tahay, maxaa yeelay isagaa jideeyey dagaalkaa isagaa jideeyey. Nebigu calayhi isalatu wasalaam wuxuu ilaahay ka magangeli jiray qof muslimah inuu dhib usoo jiido, saas darteed ayuu ku tilmaamay qofka muslimkaa inuu yahay ugu wanaagsani qofka muslimiintu ay ka nabadgalaan naftiisa, gacantiisa iyo carabkiisa labadaba, inuu yahay qofka muslimka ee ugu wanaagsan, hadde islaamnimada ugu wanaagsaniba islaamnimada ay tahay, qofka ugu dhib badanna ugu dembi badanna u yahay qof muslima qofka usoo jiidaya dhibaatada intaa leeg. Maxaad ka malaynaysaa hadday tahay marka qofka naftiisii iyo maalkiisii iyo diintiisii oo halis intaasoo dhan lagu geliyo inuu qofku sabab u noqdo? Horta waxaan leenahay dadka wadankii sababta u ah dadkaasu inay qaxaan, dadka Soomaaliyeed burburkaasu u gaaro dagaalo iyo colaado aan dami ahayn had iyo jeer dushooda laga ridayo, xabadu ka duuleyso, madaaficda laysku dhaafsanayo, waxaan leenahay dadkaas horta ilaahay subxaanahu watacaala ha ka baqaan, ilaahay inay u noqonayaan ha ogaadaan, ilaahay subxaanahu watacaala inuu la xisaabtamayo ha ogaadaan. Niyadooda waxaa ku jira wanaag iyo khayr, ama ay rabaan wanaag inay sameeyaan ama ay la tahay inay wanaag sameynayaan, ilaahay subxaanahu watacaala iyada u taalla, annagu niyadooda ma gelayno, laakiin waxa waaqica horta iyada yaalla waxa weeye mid kastoo wanaag sheeganaya qolo walba oo diriraysa qolo walba wanaag bay sheeganaysaa, qolo walba waxay sheeganaysaa inay khayr doonayso, qolo walba waxay doonaysaa inay doonayso inay ummadda iyadu badbaadiso, laakiin ummaddii midna kuma badbaadin. Ummaddii waa kuwada dhexdoodii bay ku dhimatay, dhexdoodii bay ku qaxday, dhexdoodii bay badahaasna ugu le-anaysaa, berigana ugu baaba-aysaa, badahana ugu hafanaysaa, xabsiyadana ugu jirtaa. Marka horta dadkaas waxaan leenahay war ilaahay subxaanahu watacaala ka baqa oo ummaddiinna u naxa oo idinku naftiinna u naxa oo ilaahay subxaanahu watacaala ha laga xishoodo ha laga boqo. Waxaa kanu ummadda ku dhacayaa waxa weeye ciddii sabab u noqotay, gacan ka geysatay, sababteeda ay ku dhaceen, ilaahay subxaanahu watacaala wuu la xisaabtamaya. Dadkaasu ilaahay ha ka baqeen, walaalaheena ilaahay ha ka baqeen, muslimka ah soomaalida ah sidaas dadka ugu dul maaragtay qaxinaya ee sabab ugu noqonaya saa inay u qaxaan, ilaahay ha ka baqeen. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye dadka muslimiinta ah ilaahay subxaanahu watacaala waxay og yihiin oo caqiidadooda ka mida arsaaqada inuu ilaahay subxaanahu watacaala uu qoray. Haddii ilaahay subxaanahu watacaala arsaaqada uu qoray, waxaa loo baahan yahay qofku arsaaqada si wanaagsan inuu ku raadiyo, naftiisana aanu u tahlukeynin, dhibaatana aanu u gelin. ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay wakaayin min daabatin laa taxmilu risqaha allahu yarzuquha wa iyaakum. ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay imisaa jirta cayayaan yaryar oo dhulka joogaho dhulka ku dul socda oo aan isagu hanan karin oo keensan karin wuxuu cuni lahaa, laakiin rabbi subxaanahu watacaala u irsaaqayo, ilaahay baa irsaaqadiisa kafaalo qaaday, idinkana bani aadamka ah ilaahay baa idin irsaaqay oo cayayaankaasba sida uu irsaaqayo alle subxaanahu watacaala quraanjada dhulka socota ayaa ilaahay subxaanahu watacaala idinkana idin irsaaqaya. alle subxaanahu watacaala wuxuu leeyay wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala allaahi risquha wayaclamu mustaqaraha wa mustawdacaha kullun fii kitaabin mubiin. wax kasta oo dhulka korkiisa ku soconaya ilaahay baa subxaanahu watacaala arsaaqadooda kafaalo qaaday oo damaano qaaday. marka horta ruux adduunkan ka tegayaa ma jiro isagoon dhammaystiran irsaaqadiisii. horta dadka muslimiinta inay taa ku qancaano ayan irsaaqada raadinteeda ay quruxsadaan. nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay ayuha annaas ittaquu allaha wa ajmilu fi talab,
اتقوا الله دديه إلهي كبقى أو قرح صدى رزق سداد أراد نيسان أو إلهي سبحانه وتعالى نفول به رزق يد إلهي سبحانه وتعالى ولما يستريا إن الروح القدس نفث في روعي روح القدس وجبريل وحكو أفوفي يعني قلبي جيجا وحكو أفوفي إن أن نفي مدمنين أن نفسا لن تموت حتى تستكمل رزقها نفي مدمنيس إلى أي لما يسترته أرزاق ديدا الدون كان كما تقيس إلى أي قادته أرزاق ديدا أردن مركا اتقوا الله وأجملوا في الطلب تاسورت وإنه نصدر دارنا ملكستو إنه جوغن أرزاق دا إلهي سبحانه وتعالى حددي وحاراننا مؤو ينقرين هبيراته الله سبحانه وتعالى لكن إن أي صوت ده هذا وادي كرتاه أو النبي يقول عليه الصلاة والسلام حديثك وحديثك وكل شيء أرزاق قداس الغياب إنه كان صوت ده هذا لكن مرنا بإنه أي آذن هيرين مسور توبيس وحايا للرزق أن إلهي باب أمره وبك ودب الجوغة سيدا أدوغو أدور رادين يسو أيو إساقونا كور رادين ياهو إلهي سبحانه وتعالى وقري تاسونا وقضب لبهي هاي إنه نركتكو حيرانه أو أينان نفتو بتقول أرنك صدحاد وحوي وحارانا إن الله مرين وحارانا أو دبأ أو دينتي إلهي سبحانه وتعالى خلاف صن إن الله مرين أرزاق الدرها دين تيدا أو وحا كد اللاعي أو كد شيء يعني قحي يو روفكي يميري الأذي وحيالا أذو فربضانو دباتي إنو كينيا مقعي عصوبة صوبحي وحا صوبحي يددك إني يعني ميلها هيجدها وأنشيغ إنو أمران وحالا إيه شيغي أو ضد يعني ميلها صومري أو قحا صومري إيه شيغين إني جيران قبل إله هاد صومالي هو لغوها يستو لولالك قاركود أو أي كقحيين إله هاد أو عرورة كود للي أو أنكبحي كارين وميشا كتيكي كارين أو لغوها يستو وحالا شيغي ضد إنتا سو جير لسوك اللي إيبسدي نندل يراها بوحو يقويري إلا صدح أفر جير بالي كلا إيبسدي سيدي أدونك يقول لي إيكلا إيبسدي ما سيدي اللو كلا إيبسدي ننبا ميلكو حيرانا يسحراداس ومارت اللوكاس لما الدقان كأهو أي مريان وبابور يهراد يقاجو يدب بضان لو مريو أيا وحا جيرا داد كلا إيبسنية داد أعرابها باقف سنية أما داد كتهريبين أيا باقف سنية مركز ميلكو حيرانيا مركز اللي تلفون غانكو هادل قرابة دي لها هادل انت صدي ديبان waa lagu sii deynayaa hadaan intaas dhiibina lagu ma sii deynay markuu soo hadlo lacagta hal soo diro yiraahdo mid kale oo imanayo wuxuu leeyahay warana ku siinaa intii aniga isii qofkan qofkii buu qaadanaya lacag intii laba jibaarkeed ah buu hadana dalbanaya sidaas qofkii loo sii kale iibsanaya dhowr jeer dhibaatooyinkaas dhibaatooyin kamid ah bay kamid tahay waxyaalaha ay dadku soo marka inaan naftana loo tahlukeyn sidaas oo kaleeto waxyaalaha loo marayo yacni isboonsorada iyo dhoofka iyo bixitaanka wax walba oo maaragtay muharram ahaa laftigeeda waa lagu xalaalaystay ninku wuxuu oranayaa hooyadiis waa walaashay wuxuu oranayaa waa xaaskaygii walaashiis wuxuu oranayaa waa xaaskaygii gabadhii ninkii wuxuu oranaysaa ninkeedii waa aabahay ninkeedina wuxuu oranaysaa aabaheedna wuxuu oranaysaa waa ninkaygii nacuudu billaahi min dalik waxaa imanaya haddana isxambaar iyo isjiid iyo isqaad iyo maxaan ku sheegay intaasoo magac oo loo kala bixiyay waxyaala maaragtay ay keentay dhibaatadu akhlaaqiyaad aan dabeecado iyo lahaan jirin ummada muslimka ah ee Soomaaliyeed aan lahaan jirin waxaa aad ii cajabisay hooyo Soomaaliyeed oo muslimad ah oo dalkeedii joogta ayaa wiilashoodii waxay u soo direen sponsor waxa iga sheekeeyay wiilkeedii laftigiisi hooyada ayaan u dirnay wiil sponsor markaas waxaan niray dabantii Soomaalidu maloqayn jirtay ayaan u maloqaynay markaas waxaan u niray hooyada iyo cid male dalkaas cidii uma joogto anagoo dhan halkan joogna marka in la soo qaado ayaan rabnaa markii ay tagtay safaaradii oo beentaas la soo maloqayay gabadhii safaaradda joogtay safaaradda dawladaha Yurub ee ahayd ay hooyadii qaabishay ayay waxay ku tiri ma jirtaa wiilashaadu siday leeyihiin inaan dalkan ciidina ku joogin kaligaana aad ku tahay saas darteed ay tahay inaad iyagii halaasho markaasay waxay ku tiri hooyada muslimada ah da'da ahayd waxay tiri maya been bay sheegayaan bay tiri waa been toode
maxaa keli idhagay bay tiri dadkaygii iyo dadkay dhaleen baa ii buuxa oo laga bilaabo maaragtay lowya cadda laga bilaabo ilaa raaskun buunay dadkaygiibaa daadsan bay tiri maxaa ii dhigay keli ahaan. markaasay yaabtay meesha tiri oo sida ay leeyihiin hadda waxba cidi kuma joogto meesha waxba kama jiraan bay tiri beentooda wey ya alxamdu lilaahi waan dhaqnahay waana joogaa dadkaygiina waa buuxaa. markii wiilashadi lasoo hadleen oo yidhaahaan hooyo arrigii dhan waa qastay oo wixii hadde aanu maaragtay dhisaynay iyo beentii aanu dhisaynay waxay tiri maandhowyinow anoo da-daan jooga miyaan gaalashan aan u sheegaa been oo ilaahay subxaana wa tacaala aan la hortagaa ma dhacayso arrinkaas. yacni dadka weli waa dhaqan yihiin, dad badan baa jira oo si kastoo wax u dhacaan, marka dadkaas ma arkayaan ay xumaan. hadda ka hor sidaasoo kale nin wuxuu ii sheegay isagoo u tarjumaya oday u tarjumaya wiilkiisii baa wado odayga keenaya xafiiskaas yacni maaragtay la keenayo ayuu keenaya. markaasuu wuxuu leeyahay wuxuu rabaa inuu sheegto odagan inaanu dad haysan cid u shaqaysa haysan guri kale iyo meel kale iyo in loo helo ayuu doonayaa. markaasuu odagii ninkii weydiiyey la kulmayay interviewga la sameynayay oo wiilkaaga iyo cid kuu shaqaysa iyo waxaas iyo xaggee ku nooshahay ma keligaabaa nooshahay, markaasuu yidhi maya wiilkay gurigiisaan ku noolahay arrinkiio dhan baa kashifmay. marka aab maxaa u sheegi weysay u dhihi weysay maaragtay keligay baan ahay oo cid dar yeesha ma hayo oo markaasuu yidhi war ma haddaan been sheegaya anoo 70 jiray miyaan si xoogaa yar oo maaragtay musaacada ama wax yaroo maaragtay shilimaada aan uga helo ninkan gaalka ah miyaan been u sheegaa. dadkaas waa dadkii fitrada yacni ku noola fitrada soomaaliyeed saasay ahayd. waxa ilaahay subxaana wa tacaala dalka ku dhaqeeyey dadka ku dhaqeeyey oo ilaahay subxaana wa tacaala waxay ahayd runta iyo naseexada iyo ammaanada iyo xalaal miirashada ayaa ilaahay subxaana wa tacaala wax badan alle subxaanahu wa tacaala ku dhaqaayey. laakiin dhibaata waa inagu dhacday waa dhab, laakiin dhibaatadii waxay naxusiisay baktiga waxay keentay dhibaatooyinkaas qaxu leeyahay oo duurka hadda dad ku dhimanayaan dad ku baaba-ayaan waxay la tahay in looga digo dadka dhalinyarada ah. haddii uu qofku wado wanaagsan helo oo uu ku qaxi karaana inuu ku qaxo, haddii ay noqoto wadadaas in maaragtay naftiisii iyo diintiisii ay halis u gasho dhibaato u gasho tahluko u gasho muxuu ahay inaanu maaragtay qofku aanu ku tahlukaynin naftiisa meel cidla ah aanu ku dayicin diintiisii iyo dhaqankiisii iyo nolosha si intaba ay maaragtay ku waxyeeloobeyso. taasu waxa weeye xagga waxaa kasii daran gabdhihii inay meelaha marayaan iyagoo keligooda naxdin arrin aada u naxdin leh. gabadhii caruur bay ka tegaysaa ama ninkii bay ka tegaysaa ama reerkii bay ka tegaysaa iyadoo keligeedo inana, markaasay waxay jibaaxaysaa xuduudaha iyo saxarada iyo badda aan sheegnay iyo doonyahaas laysku cidiidinayo ee maaragtay dadku ay saaran yihiin iyadoo keligeeda oo cidlo socota ama iyadoo caruur sida ama iyadoo xaamilo ah. markaasaa waxaa helaya dhib aada u fara badan iyo waxyaalo aan lasoo koobi karin oo diinteedii iyo adduunyadeedii intaba waxyeelaynaysa cirdigeedii iyo sharafteedii wax badan yeelaysa dhibaatooyin badan u geysanaysa. waxaan leenahay marka dhibaato waa inagu dhacday, dhibaatadana ilaahay baa subxaanahu watacaala looga qayshadaa inuu alle qaado kuwa wada oo dhibka sabab u noqonaya oo waxaasoo dhan ismigeedii iyo wasrigeeda uu saaran yahay. shaki aanu iga jirin inay qeyb ka qaadayaan qof kasta oo waxaa sabab u noqdo qeyb ka qaada dadka muslimka dhibkooda in la yareeyo oo laga fududeeyo mooyaane in lagu siyaadiyo qofna ilaahay subxaanahu watacaala uguma ogola. marka kuwa horta wadan ilaahay subxaanahu watacaala hasoo hanuuni oo kheyrka allah tus wanaagga allah hatus oo intay wax soo kordhin lahaayeen waxaan leenahay waxaa soo kordhinina laakiin dhib ha ziyaadinina. waxaa soo kordhinaysaanna haysta, waxay soo kordhinaysaan qofka inaadan dhib u siyaadin ayaa ka wanaagsan inaad tiraahdo waxbaan usoo siyaadinaya, dabeedna aadan waxna usoo siyaadin wuxuu haystana aad ka qaado. maanta dhulkeenu waa baaba-say, daarihii waa dumeen, dhulkii waa dumeen, dadkii waa qaxeen, madaaristii waa baaba-een, iskuulladii iyo jaamacaadkii waa dumeen. maxaa marka aada soo kordhinaysa soo kordhinaysa dadkan leh hadda maaratay meelaha eberkaana isku haysta oo ku dagaalamayaan maxay soo kordhinayaan? ilaa hadda maxay soo kordhiyeen? intaasoo sano maxay soo kordhiyeen? waxba ma soo kordhin haba yaraatee. marka in ilaahay subxaana wa tacaala kuwaasuna ka baqaan, dadkan muslimiinta qaxayana inay ilaahay subxaanahu wa tacaala iyaguna ka baqaano. qofku hadduu wax raadinayana si wanaagsan ku raadiyo, si xalaala ku raadiyo. qofku hadduu dhiban yahay dhibka meesha uga bixi lahaa inuu raadsado ilaahay baa baneeyey.
إلهي باب بنيو إلهي با سبحانه وتعالى يعني فرج أفراية لكن وإنانو وضحارانا أمري رزقنا الله سبحانه وتعالى كفالق هذا ما إن شاء الله إلهي سبحانه وتعالى كوكسين كرا تدك قاركيس حتى وحي أمرين إني أرورتي وقحيو إساغونا وكهارو أرن كاسو أرن فتنوين بدن كياني لباطة بدن كيانينو مركاد أدوغو عرورتا دي إحاسكا أد قد بيسو أو أد إياغا تراهدو هلا سارو هلا سي تهريبيو أنيغونا أن كهارو بريتو وحي كسوغنان دونان مؤغانيسا حال كيادو سو حاسكا هانا يو مؤغانيسا عرورتا دي سو حال كودو هانا يو مؤغانيسا مركا intaas waxaan leenahay yaani dhibaatooyinka way jirtaa qaxuna way jirtaa dareenkeedana waa weyna wada dhibaya mushkilada jirtaana way ina wada dhibaysa laakiin ilaahi subhanahu wa ta'ala arsaaqdiisuna way badan tahay farajkiisuna uu badan yahay oo man yataqillaaha yaj'al lahu makhrajan wayarzuqu min haythu la yahtasib dad baa jooga dhulkoodii Soomaaliya intaas oo sano jooga oo 20 ka sano ku nool oo aan ilaahi waxba tusin waan waxba dhibana arag ila haddana ku nool meelo badan oo waxa jira dalka aanay maaragtay dhibaatooyinka gaarin oo maaragtay ama ay ku kala fududahay marka asbaabaha iyo farajku ilaahay subxaanahu wa ta'aala adoomadiisa naxariistiisu marna kama maqna ilaahay subxaanahu wa ta'aala ummada waxaan uga baryaynaa inuu ilaahay faraj u furo dadka dhibana dhibka ilaahay ka qaado kuwa dhibka ku wadana ilaahay soo hanuuniyo ilaahay subxaanahu wa ta'aala qulubtooda hanuun galiyo nas'alu allah tabaaraka wa ta'aala inuu ummadan ilaahay naxariis soo deji wa sallallahu ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in